كمي وهم في ليا نو لبا تورت سبي بوقي ما يسنتون بي بوكوغا وهي اي كوتيمي افرت سنه تا قال لوتري اي كوتيمي يا هلكن يا هول magaalada Hargeysa oo meel aan koob shaakin halkan in waxa aanu ku raysan doonaa oo nagu xugo rami doonaa soo yeelkiisii in ku saabsanaa taariikhdan Soomaaliland ee 18kii May gudoomiyaha urur siyaasadeedka horseed Cabdullaahi Xuseen Iimaan Darawal in oo kamid ah mujaahidiintii dalkana soo halgamay in madaxweynaha gudoomiye in bal ka waran munaasabada dib loo soo noqoshada madaxbanaanida Soomaaliland ee 18kii May oo maanta laga joogo in 27 sano waxaan markii hore waxaan baleeyeenayaa dhammaan shacabka Soomaaliland meel kasta ay joogaan maalinta qiimaha badan ee xorriyadeena 18 May ayaan waxaan baleeyeenayaa oo ku hadlayaa magaca ururka magacayga iyo ka taageerayaasha 18 May waxaan filayaa nin waliba dowladda sabay ugu qiimeysan toona bay buu kooga wixii ay ku timi afarta sano dagaal lagu jiray ayay ku timi iyo halkan iyo hawl nimco alxamdulilah maanta 91kii iyo 92kii iyo xitaa lama dabaaltay garanay suuragal ma aha inay la dabaaltago nin walba qorigiisu watay oo suuqa la isla weydaaranayay maantana waa kaa heer walba aynu soo maray ilaahiyo iyo rag ilaahay u diray ayuunba ayno ayaa kusoo hawshooday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin arrinkaas waa kaa waxaan leeyahay si fiican u ciida si fiican u dabaaldega Soomaaliland way guulaysaysaa waqti kasta aynagu qaadato calanka tawxiidka lagu guuleysanayaa hubaal wey ninkii iimaan loo dhamina waa ku qanacsan yahay wuu ku qanacsan yahay taas waa taa arrinka boorama iyo aanu boorama ma qabayn wax weyni ay jiraan boorama iyagaa samaystay Soomaaliland ilaa 91kii iyagunba meeshii maxaa la yidhaa intay hawl ka soo qabteen cid ka soo qabatay amba gobol ka soo qabtay way yartay 30kii sano waddanka lagu jiray iyo dib u heshiintii hawlaha ka galeen inkastoo raggii dhammaaday oo sheekh cabdulaah sheekh ali soor baa ka nool baan maleynaya raggii heeganka uu ahaa meel wal oo wax ka jiraan ba inay markiiba tagaan oo dhammeeyaan marka inama yaryar oo aan waxba ogeyn oo dibadda iska caadifaysan baa arrimahan wata ma aaminsanay anigu ugana baqi maayo Soomaaliland uga baqi maayo aan barre boorana taasina waa taa ta kale ayra gaabana ma weyna waa 27 sannadood Soomaaliland ayay kasoo wareegtay maalintii 18kii May laga dhawaaqay magaalada Burco 27 kaas sannadood baad dhaweey joog baad soo ahayd oo waad soo taagnayd in maxaa Soomaaliland guulay xaqiijisay 27 sano kadib ee laga sameeyay dhinacyada horumarka diblomaasiyadda iyo amniga wallahi waa taasi wax way caddahay guulaha ay Soomaaliland soo ka sara keentay aniguna runtii waxa kamid ah ragii bilowgii ilaa hawsha ugu badanaa ay ku dhacday markii dalku uu ahaa intay burbursanayd de waxa garanayaa maalintan waddanka soo galay magaalada Hargeysa oo meel aan koob shaah ka cabaan ka waayay oo aan koob shaah cabin aan dhaafay maantana waa taa nimco weya boqol xaaladooda ka duwan bay soo martay maantana waxaynu taaganay meel aynan dib uga noqon.